war kala maanay shir loogu hadlayay afka Soomaaliga ee sidii loo horumarin lahaa ayaa gowr hal awur oo ka qayb gashay waxay soo gudbisay cawasho waxayna tiri subax wanaagsan asxaabey afka Soomaaliga dhawr jab weyn aa ku dhacay xitaa dhabaaqa erayada waa la qalday sababtoo ah dhibaato weyn aa ku dhacday aniga intii tawartay ah waa saxaa luqada laakiin arinta dawagal weyn ay rabta هل إلا وقف وهو كما قوان كرتو دادكي هلا ووركا وإنه وحكا قبطان سيدا سانا ليسكر هوا ورورت هلا وورد واد داشي لكن يدو داو عاي أف صوماليك باقان كليا وقو قيستي يا عبي دونا أريا عبد خوصو دواتد أف صوماليك اللو قيسها يوا بدن تهي إقار كلو هي سينا وحوير دواتاني سوقيستي أنا دابا عايسيالي didiiraan dhroori nimiye wali leeray gafinka gafiye guuf adoyna garabka la saarade malee adiga hadda waxa kula tahay in af Soomaaliga u dadaashay war af Soomaaliga ma maay ma hadri ku badadi oo xitaa af Soomaaliga wareesan magacyadu galay hawle wacbaale waxay tiri dhiwaata jirto haween subax iyo maalinne mafdaca la ridooya war abdi ku soo afwa la iskala tagay xabaday maraysaa bayalku waa cuslaaday wili bixiriyo dhul waa isku xiran yahay leeyay wasaajal gudaha ay ku jabaana ummadu inay ka nasan doonto dibkooda la aaminsan yahay sababtoo ah waxay ciidan heli kareen waa isugu keenay dhamaan gobolada kalena waa faaruq ah leeyay oo waa ka soo arursheen neey meele alowna ay mid oo hanin talay war koofur haday tagaa xataa looga harimaa madaw waxba halaacalna warka naga soo war aan hel talay shub halkaas waad iyo inay waqooyiga email ku ku embassy ngara intan in ku waabiyo haytan war xagaaga haday soo aadan lagaaga harimaa waxa leeyay agar kama talaasulo iblis naar ku dhacay dabbihi xaqana aadanaha waa ka dhumiyay dhalaanku waa anbiyay aafaday qeyr ka dhigayaane muslim nambar ku dhaca iyo dilkiba waa u dhadhamayay dhamaantoodna abaalmarintu waa kula dhacaysaay dhig iyo colki waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa la iska dhiciyay dhulku inuu la yeeraan rajaynkii ku dhuuntaba dhimashada hadiidina rag waa dhabaradaygaay axmedow ma waan hore loo dhihin waa la iska dhici yaa dhiblow dalyadaaga le ka dhaca waa la iska dhici yaa dhiblow dalyadaaga le ka dhaca abdullo ninkii dhoof ku yimid ba geerudi dhibaysa waqtigii dhamaayo uu dhaqaaqi doonaa yaa deegi jari warmadeeyo waxaad ka tagtay dhulka soo anigu malihi dasha soo anigu malihi gumeystaha dhacaya geeridu dhibaysa waqtigii dhamaayo uu dhaqaaqi doonaa war kala maanay war mahaysiine ingiriiska ra-iisul wasaare cusub loo magacaabay tareese kale sheendadeena war rag mase dumar war nin asalkiisa hindiya ka soo jeeda afrikaana wax u galinaa la magacaabay war afar ka horeysay ay iscasishay xal muu hayaan wixii ay isku casileen war ninka waa maalqabeen cidii qeylisana lacag uu afku gelinaya war soomaali maad u malaysay meesha ninkii qeyrkiisa loo heero soo qoyso adna yaan raala war ingiriisku waa yahay ra-iisul wasaare iscasil ku waashay macquubaday galeena hindiya ka tuurtay war asagii xaaskii isugu waa maalqabeena lagu yiri war nimayaha dad baahanaad arki jirteene meesha meen la luus laqaatad u malaysaan arriyadaha war ma haysiin dagaalka shabaab gudoomiyaha hiiraan cali jeyto u dhab ka yahay war madaxiye shabaad haysato hubaal lacag waa ka hele war waxaan ku riyooda anigu gudoomiye cali jeyto le masxafaan samaynaya madaxiyaha shabaabka la sursuraya si aan jiilasha soo socda looga sheekeynay u arkaan war aan hal meed wal duugama meel mal suruda maraa lahaato war nimanka hoteelkii kismaaye ee tawakal galay mid kamid ah madaxiisa askari soo qaatay kadibna wuxuu yiri gudoomiyaha hiiraan cali jeete madaxaana sidaay lacag aan ka rabaa kadibna waxaa loogu jawaabay cali jeete shabaab duurka lagu soo dilay madaxiisa oo rabaa ee mid magaalada inta soo galay isqarxiyo isdilay ma rabo arriyadaha warkan hayga dhex gelina gudoomiye cali jeete ballanta horay u qaaday waa fuliyo waa la wada arkayay beesadana raggii shaqaysta meel fagaaraha ku siiyay
من معاوس لي كم إذا هو نوحه ويرمقه ولا عتقاته صدق الرياض نين كله مالين كستري شبابك قاعدة هايو أنت كسرت جهنم لا شق استطبان كنا هيك بدن صدق الرياض كان أريد كقاعدة ما تحين سنة أقويها أقاب وعبد الله أبو هنقول وحه ويري جيلال ككبحه ماذا حيا ذا كسر جرا جيب كان كبح سدا جيت وهكذا بيجي وردت كي يبغى بارتو هايسو شباب حولا وحي هيستين كده عين عيش كعب يين كدوجين وأيوه فرمدوه سوء استاجي على جيت مشقابو رؤسمي وردل كأجد دفع دولار نقاهدو ميال اسكوه اللي كرا ورمشروع على جيت إن لا بلاريو كفي عن الله مرك أنت نضج وجاب ككمر دولة بلغات كاسو كلها سمي دو لعج ميل هودك تهوشس كده بيا أركيه وكده عين ورشباب كي لقاعب سجري أو لقاعدو دومجري من يمان رادين ويل عكر بال أركيه ورمد حول الركبيل كربها الغير ورنمي أوسامالي بالك مندلمي دلوتي وانحنو وهم جيلا لم بقر لي أمم تجاي بلد وين اللي كارجا هي؟ أري أنا بقدومي على جهة حاتكر سامو جه. كلما هدي عن حق أجي أو حق أكله أجي. هل قفل حصول دير الصومة حاضرين ما أنت حارون تريك كلام ماله؟ حين تأنت وياي. ما حرب يا الشباب كي حق أسي أكع. أري أنا هدي بلد جو برق واس برتاه. برهان صوب عن فرما. ورنمي حصول دير يا الوجيني نقدر جرينا. هاجد مني ودان أمن دير حافظ وكان أسكسينه. ورمي الحجمة فلتة حاجة فلتة. وراني وحان أركي ولا يا بي. biyo inta doonya ri ku soo xiratay oo laba baabuur oo dhalal laga soo dajiyay sawir kale kacsan laga qaaday oo la rabo dadka degraad oo la maal gashay in la saga barajeeyo marka waxaanu maleeyaa ankoolkii galmudug inuu san halka ka soo keen war abdulku soo wadu weesay kaftamaysay dibka laga maray baabuurta soo dajintoodaan warkayn ariyada samayay abdullo doontaan maraakiibta lagu barajeey haayo la yaabay waxa uu yiri hoo qofni kar qaba waxdanaan hadow dheedheen وادب كيس وفدي كارقابا وحدانان هدو ديدن شو وادب كيس ورانو وحان ليابي ايغو سوير تبينتا قل مدوك مدولة دهوري كبرتي ورلوكو برده اللي كبضي مدهقني ورغو سوير تودرنا دوحي هيد نين لباحة بوكونا المبارك عيالو كوريجي كدبنكو سوخري وحان دخ قرسي بارك عياشا دي بنياشا ورارتك بوسع ساقو اسري رابكي ورادة سومالي لان ميوكا غيب قلي اريانا هور ما يصير نيجي وصورت أيامها وصادر سطح. تقال نواتي اللي جوي يقين إنه سر إيو حالات نقدة. واحد مغلى سافوك تما قال هبل أنكو وجهنا هاي. إنسان أقل نفير صدق. مقصدر كيسعيدا سير صعدام متكامرة كل دحجرة ما الهبل مرينا أولي هاي. مقاي أركاي أركاي جد كي قال إيه دلا ولا نغميس. وردتكم أرام برميلي بلاك الدولانة. أنا بلاك على روم بقوتا. وعلى وقل ويرنا جاي. وعلى وشان يتوان كيس سنو تكتا حتى عن ملع الله لغو حمجرين مركا يا أركاي سيدا شعبك أولي رذي موجي نيسا والرسول كياني عليه الصلاة والسلام وحويري الحرب قدعة دقالك وقيامه مركا نناتي روكوسو سعودا سيدا ويقول سيني سعداب ورقلي الله إليه كلمان واحد أركتان النواء أركاي أيان تائيغو ساويرتان إبراوي لا أماكك أيان تائيغو ساويرتان إبراوي لا أماكك warar meesina gudoomiyaha gobolka Banaadir Madale Dr. Habeeb oo lacag gudoonsiye lacagtaas oo ahsahay oo ka shanayo safarkiisa caafimaad war gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu joojiyay anshuurti guriyaha laga qaadi jiray tii shabaab ama sidii dawladda war albaabada xamsi ah garaacinayo war kala maanay war saxaafadeed degdeg oo dawladda ka soo baxayaan idin hayaahe iga dhageysta waxa lagu bilaabay hawlgallo guuleystay oo iska kaashadeen sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan qawaarijta al shabaab waxaana lagu burburiyay gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxaha qarxa hawlgalladan waxay ka dhaceen deegaanka masajid cali gaduud iyo burculo oo sidoo kale loo yaqaan doolile oo ka tirsan shabeelada dhexe hawlgalka koowaad waxaa la fuliyay la yiri sabti 22kii october waxaana lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad waxaana lagu dilay la yiri 22 shabaab waa ay ku jiraan horjoogayaal oo kamid aha Abdullahi Cali Arraale hawlgalka labaad waxa uu dhacay la yiri 23ka bisha waxaana laga fuliyay nawaaxiga magaalada Masjid Cali Gaduud goobta Ilmaameed gaar
oo waa hay'ad nisaa waxana lagu dilay sida la sheegay 12 ka tirsan shabaab iyadoo lagu dhaawacay in ka badan 30 kale howlgalka saddexaad ugu xoogana waxa uu ka dhacay sida la sheegay xalay deegaanka burculo dadka qaarna u yaqaaniin doodile masajid cali gaduudna u jira 10 kilometer dhanka galbeed halkaas oo fariisin weyn oo ahay shabaab waxana goobta weerarka ku sugnaa kooxda jabhada oo hoggaaminayay musab abdullah sane iyo horjoogayaal kale waxana la sheegay inay qorsheynayeen weerar ay ku soo qaadaan ciidanka qaranka iyo xaq u dirirka u taagan kacdoonka ka dhanka waa sida warsaxaafadeedka lagu yiri weerarada xalay dhacay midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu yahay BG oo ay u saarnayd rasaas iyo saanad ciidan halkaas ayaana si guul ah loogu burburiyay la yiri gaarigaas ayaa gabki saarnay weerarka labaad sida warsaxaafadeedka lagu sheegay isla xalay dhacay daqiiqada kadib waxaa lagu beegsaday gaari kale oo BG ah oo ay saarnayeen walxaha qarxa oo aad u xoogan waxaana qarxaasi laga maqlay deegaano fog fog isagoo saameeyay in ka badan 1 kilometer dhul gaaraya wuxuuna baabiyay la yiri dhammaan shabaabkii meesha kaaga dhawaay waxaana meedadkooda la aqoonsaday 9 kamid ah inta kalena waa gubteen oo waa la aqoonsan waayay dhahayn weerarka afraad ee isla xalay waxaa lagu beegsaday la yiri maleeshiyaadkii ka farxaday weeraradii hore ee ka dhacay burculo kuwaasoo iyagoo isurursanaya la baabiyay sida saxaafadeedka lagu sheegay dawladdu waxay aaminsan tahay ayaa la yiri in tirada dhimashada ee qawaarijta kasoo gaaray howlgalladaas kor u dhaafayaan 100 waxayna sheegtay inay weli meedadkooda urursanayaan iyagoo saaka oo keliya geeyay deegaanka Alkowsar oo u dhow Aadan Yabaal meedadka 33 iyaga ka mid ah howlgalkan waxaa suura geliyay sida dawladdu ay sheegtay xog dhammaystiran oo ay heshay hay'adda nisaa oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an bay tiri ciribtirka maleeshiyadka qawaarijka ee Al-Shabaab dhalinyarada ay qaldeenna waxay dawladdu ugu baaqaysaa inay isa soo dhiibaan si ay naftooda uga badbaadiyaan howlgalkan wadajirka ah war Cabdi Kuusow war maad wasiir al-cadaala noqotay war saxaafadeedka shirka jaraa'id u qabtay cadaala aan ku soo koobay war cadaala aman dheer baa furunta ku nagaday ayan sheegi warkaas war madaxweyne waa falantahay ma wasiir aad leedahay ayaa shaqadiisa u sheegay war ciidankii ceelbuur u socday maxaas ma ka baxeen war kuwii xal dheere u socday cala kibri ma ka baxeen war haani ee leeran socdeen adalla ku tabeena war kuwii yiri godonkan ka qaadayna bakool bay daba ma ka baxeen war war ma haysiine maalmahan seefta madaxweyne xasan shirqalkay ka siibantahay yes cadaalad iyo nabad noo argagixisa ma ku qoran war subax walba markaad soo toosto halaa la toogtay labaa la toogtaad maqlaysa taa ka u dambaysana laba shabaab aa la boobsiiyey war shabaab dad laayo toogasho lagu xukumay 3 sano maxay xabsiga ugu jireen war madaxweyne hore dalxab sidaan laga yaqaan toogasho lagu degdegin u ka yimi waxba la qabtay waxba la qarxiyay waxba la dilay badana howlgalaa la jiraa badana.